go'aan ku gaadheen qodobada soo socda. Maanta laga bilaabo muuse bixiye كوادي الدستور تنتهي هاي حوك كو هاي ساشو إيا كريجي تاريس نمو إلا إنت اللي هي ليو هشي سياسي آه أو اللي سلو أقول يهي أو اللي أقبحو خلاف كسياسي آه إيه تاقل موسى بيحي وحاد واغو صنع مدحويني حلكو كردم آضي أمام مدحويني أنا هايسان كالسوني ذا شعبك إيه قدومي يا حسبك كل مية أحزاب تمعارض كاهي وهي إيه كوميشن كدور الشوين كقرنكا تجيجي وهي نديارو يهين إن لقالوه دور الشوين حر وحلالة way ku soo horreyso doorashada madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland way ka soo horjeedaan mana aqbalaya xisbiyada mucaaradku waxay aqoonsan yihiin golayaasha dowladda ee sharciga ku fadhiya golaha baarlamaanka maxkamadda dowladaha hoose iyo maamulka adeegga dadweynaha bulshooyinka Soomaaliland iyo taageerayaasha xisaabta mucaaradka ahba waxaan u sheegayaa uu dhamaaday waqtigii madaxweynaha aad doorateen ee dastuuriga ahaa uu ka baxay heshiiskii bulshada ee dastuurku jideeyay guud ahaan waxaan ugu baaqaynaa nabad isku duubni iyo inay ilaashadaan nabadgelyadooda wixii sharci darro ahna diida oo cidna keligi talisnimo ha ka aqbalin xisbiyada mucaaradka waxay ugu baaqayaan ciidamada qalabka sida iyo hay-adaha amniga inay u hoggaansamaan dastuurka qaranka oo keliya si waafaqsan qodobka boqol iyo saddex iyo labaatan faqradiisa koowaad ayna ka digtoonaadaan qaadashada awaamiirta aan sharciga waafaqsanayn. Xaaladda waddanku marayo isla markaana si joogto ah u soo wargelin doonaan ulana socodsiin doonaan taageerayaasha tallaabooyinka xiga ee aynu qaadi doonno. Marxaladda cusub ee dalku galay wixii ka dhasha mas-uuliyaddeeda waa iska leh madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday.